بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا هو كاد لا يفك جعاده مامل جعاده قوليس وحن مره وغور سال كان همبلي بوغادين ودريا دمان ارددي سنه كان كقرين جبيسي اما كغدبتي امتحانكي شهادي هاي دكسي سار دكسي سار سبالان غارهانا كوي مغارد هرغيسه اونو همبليوني غوشاي غارين ان وحن مر لباد اوهيسينيا اما نغو بشارينيا ان جامعه قوليس ايو فرتي ريجستريشن كو ريجستريشن كي فري هاي سنه 2023 ونو كسوخدو قيبتا دير مول سدو كلنا ارديدو اسكو سو ديوان غلين كران اونلاين وحن ارديدو كسو دوينا مركستا واخبرشو تيه سره لو لوغه برتي جامعه قوليس. بسم الله الرحمن الرحيم. انيغو مغاوي هي سعد احمد عبد ولي او اه كاميدا مامولك جامعه قوليس مانتو اي تاريخو تاي 14 oo lagu dhawaaqay taxankii shahaadiga ee ardayda dugsiga sare ka soo baxay ardaydaasi waa inuu hambalyeenana jaamacadda Qolis waxa uu diyaarisay barnaamijyo qiimo badan oo baahida wadanka waxyaabaha jira ka jawaabay. Jaamacaddu waxay qayb ka qaadatay in barnaamijyada noqon qaar waxyaabaha wadanka loogu baahay ka turjuma iskuulada kala duwan. Jaamacaddu waxa ka mid ah School of Medicine and Health Science, School of Social Science and Law, School of Management Economics, School of Agriculture and Veterinary Medicine, School of Computer Study and Technology. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay ardaydaasi barnaamijyada kala duwan inay ku soo biiraan waxbarasho tayo leh, waxbarasho sugan oo jaamacaddu ugu talagashay ardaydaasi sanadkan ku soo biiray jaamacadaha inay jaamacaddu barnaamijyada qiimaha badan u diyaarisay. Jaamacad ahaan waan soo dhaweynaynaa, sidoo kale mar labaad maslaxad waxaan ugu hambalyeynaynaa itxaanka shahaadiga ardaydaasi kasoo gudbeen guulna waan muxuu ahaa yiri jeena musaqalkiina dambe waa maasantii.